waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga dareeray tukashada salaadul ciid al-Adha, iyagoona boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Togdheer ay soo buux dhaafiyeen garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco, waxaana tukashada salaadaasi kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco culimaawdiinta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay amaayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diriya Xaydaljir, iyagoona fariin u diray waalidiinta gobolka Togdheer isla markaasina ku adkeeyey in ubadkooda ay waalidiintu gacanta ku hayaan markasta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waa maalin kale oo boqoran, waa ciid wanaagsan baan ilaahay dhammaantiin, waa fursad cajiiba in ilaahay nagu galladay mar labaad inteenan inaynu noolaanno. Ilaahay baa marka labaad iyo mar saddexaadba mahadla inagu sameeyay inaynu maanta soo gaadhno farxaddan, innagoo caafimaad ku soo gaadhnay, soo soonnay, fursadaha qaaliga ilaahay nolosha bixiyay inagu sugay, marka labaadna muslim inaga dhigay. Marka labaad walaalayaal, waxaa ilaahay mar afraad ugu mahadnaqaynaa inuu ammaan innagoo nabad qabnaa, aynu halkaa ku ciideynay innagoo waxba ka cabsanaynin, oo caruur iyo waalid iyo hooyo iyo aababa wada tukanayna. Waxaa mahadle mar labaad ciidamada ammaanka sugaya iyo intii soo qabanqaabisay ee isku hawsha, iyadoo aan cid dowladoo gacan badan kaga geysataa jirin in dadku sidan u tukadaan oo adeegan ay u bixiyaan goobahan lagu tukanayo. Walaalayaal, annagu maamul ahaan waanu ku cusubnahay degmada, waxaanu mahad guud u jeedinaynaa dadkii baaqid dhowaan nooga soo ajiibay ee shirkada lahaa ee bulshada lahaa. Maanta aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, iyo jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo diin jacayl ilaahay hanagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii xanuunsanaysa in xanuunka Allah ka dulqaado, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Inta ma taqaanaa dad ka xidhan yahay ama dhib kale haysana, ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaare aynu soo marray, abaaraha iyo xanuunada aynu soo marray, in ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoogu bedelo. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ku nool, salaan uu madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranku ay yidhaahdeen naga gaarsi ciidda awgeed, ummadda ku nool gobolka Togdheer salaantaas oo leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan halkan idinka soo gudbinayaa, marka koowaad. Marka labaad, waxa aan halkan ka soo jeedinayaa in aynu nabadgelyadeenna, iyadoo ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, haddana aynu ilaashanno. Waxaynu maanta halkaa ku fadhinaa, waxaynu isugu imanaynaa, waxaynu salaadaa ku tukanaynaa, waxaynu khayrkaa ku samaynaynaa, waxa weeyaan waa nabadgelyo. Allay hadda ma taqaano xumaan reebidda iyo wanaag farista. Waxaynagu waajibay inaynu la shaqayno, waxaynagu waajibay ubadkeenna meelahay tegayaan inaynu ka warhayno. Waxaynu ku jiraa ayaami khayrka, ayaamaha khayrka inaynu dembi u bedelno maaha, inaynu mataqaana caruurteennu ay bad ku daadato oo halkaa intay basad ka fuusho ay yidhaahaan berberayna geeya, iyadoo waqti kulu lagu jiro berbera kulushahay, iyadoo baddu kacsan tahay, in caruurtiba cadayaala inaynu ku weyno ma wanaagsana inaynu caruurteenna guryaha ku egno. Maxamed Cumar Xuseen Maxamed Bushaawi, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.